shirka horumarinta daahfurnaanta ee dawladda wanaagga Soomaaliya oo soo qabanqaabiyay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa maanta lagu soo gabanqabeeyay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goob joog ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda. Waxaana looga dooday laba bari oo u socday xaqiijinta hufnaanta ku shaqeynta sharciga iyo kor u qaadista tayada adeegga bulshada loo hayo. Hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo shirka furay ayaa ka hadlay qaabka uu xafiisku u wajahayo hannaanka dawlad wanaagga Soomaaliya ee laga doonayo in hay'adaha kala duwan ee dawladda ay fuliyaan. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu kaalin mug leh ka ciyaarayay dadaalladaas lagu hufayo haykalka dawliga ah, isagoo si daahfuran shacabka Soomaaliyeed ula wadaagayay warbixinada sanadlaha ah ee aan ku eegno heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dawladda. Mudanayaal iyo marwooyin, innagoo taa ka duulayna ayaan halkan shalay isugu yeeranay dhammaan mas-uuliyiinta maamulka hay'adaha kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya si aan uga wada hadalno sida loo horumarin karo hufnaanta hannaanka maaraynta maaliyadda dalka. Waxaan isdul taagnay in dhaqangelinta talooyinka wax ku oolka ah ee ka soo baxa warbixinada sanadlaha ee xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka uu soo saaray ay tahay tallaabo bundhig u ah hufitaanka iyo adkeynta hannaanka maaliyadda iyo dawlad wanaagga. Wasiirada qaybta ka ahaa shirkan ayaa ka warbixiyay qaabka ay wasaaraduhu uga shaqeeyaan dawlad wanaagga iyaga oo isticmaalaya sistemka tiknoolojiyadda ee laga helayo cadeymaha shaqadii la qabtay. Wasaaradda caafimaadka waxay hirgelisay system maaraynta xogta caafimaadka la yiraahdo District Health Information System DHIS2, kaasoo ah system online ah oo bil walba ku dhawaad 1,300 xarumo caafimaad ay xogta ku soo gudbiyaan hub online. Sistemkaasi waxa uu caawinayaa wasaaradda 1, ururinta iyo kaydinta xogta si online ah, ilaalinta amniga xogta, turxan bixinta xogta, soo bandhigidda warbixino kala duwan iyadoo la isticmaalayo hab casri ah sida shax, graf iyo qariidad. Dowladnimadu markaad ka fiiriso technology-ga anaga dheer inta ka fiirino, dowladnimadu horta number one idin sheegi mayno dowladu waxay u jirtaa in ummadda ay matasho oo adeegto. Sidaadeegi lahaydna waa inay leedahay mechanismkii iyo processkii iyo shuruucdii iyo wixii u adeegi lahayd. Waxaas haddaysan dadku aysan daahfurnayn oo dadku aysan ogeyn aysan ka warqabinna, waa adag tahay dadku inay dowladda la xisaabtamaan oo feedback citizen. Dadka iyo dowladda hadday isku xoreenna, waad garan kartaa dhibaatooyin ka imaan kara iyo kalsooni darrada ku dhici karta inaan dowladda kalsooni lagu qabin. Marka intaasi loo abuuro oo hufnaanta uu guddoomiyu ka hadlay iyo daahfurnaanta laga hadlay dhinaca dhaqaalaha, waxaa keeni kara inaan isticmaalno technology-ga. Ajiro qofkii marka uu dembi galo, marka dembigii inta meel la geeyo la maxkamadeeyo, maxkamaddu ay wax ku qirto oo isagu marka uu saaxadda ka baxo, ayaa inta kale oranaysa wallahi dariiqaas ayaa anaygu soo socday aan ka baxo. Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.